شعبك كده غدق ما دقوب ما بيا عس غويجا مجال ده عرجاب ويا هم بريا ودريم الحوينا عصوب الدوال الدورتي مدر موسى بيه عبدية كحجين كيسا عبد الرحمن سيني يبغى سيد أو كلام سيسة قوتي مدحوينا هاتن ترى ذلك كسي دقيا أحمد محمد محمود سلايو وحنا سيد أو كلام شعب كده ما دقوب ما بيا عس أي مدحوينا عصوب يا كحجين كيسا كل دردارمين إن بوشة الصومالي لا نيوه جامية سيسي ناني يا عبد الله كده عنتاي لكيدادي كدالتي وحن لغتا إن المدحوين قرن كسو بحو هو هاي سنين إلا وحي رايد هاو شي أينوود مدحويني قرن إيا مدحوين كوحيقينكي ومانتا مدحوين قرن آن مدحوين حسبي أحين باينو هم بليينينا كوحن لينا إناقا أورهير بدماء مانتا ليينينا سومالي لان أودن بيقوش إسوهيتي مدحوين ها قرن كجمهورية دا سومالي لان إيا عصوب موضان موسى بيحي عبد iyo ku xigeenkiisa aan Cabdiraxmaan Seeliic aan waxaan leenahay hambaliyo aan waxaan soo gootiyeyna oo in badan si soo gootiyeyna madaxweynaha xilka ka sii degaya isagana waxaan leenahay ilaahay cimriga ilaahay ku barakeeyo waxaan leenahay aan mudane madaxweynihi isgaadsiin lahaa bari iyo galbeed inaad noqoto aan horta u sareeyo hal iyo halkaan ay tahay degmadii gudmo biyaas oo maanta halkaa taagan waxay u taagan tahay waa lama masalo waxa weeyaan waa hambalyo iyo duc oo aad iyo aad u hambalyeynayna madaxweynaha cusub ee Muuse Biix Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seeliic tiraaga sidoo wuxuu qabtay waa la ogaa Muuse na hadduu sidii wuxuu qabtaan halkay ka bayriin waxba ka xumaan maayaan marka waxaan idhi tiraayo boqorkii madaxweynaha beesha in yar rabeen ma qoono runta buugugu tiilay bulshadu waa u sinay wuxuu u ballan qaadanay baxintu waa fududay wadada barxan ee boqorkii hore jeexay hadii aanad ka bayrin Muuse Biix Cabdi adiga ku biqin maayo ballankii odaygii iyo buuggii baa jeexay bulshana waad la ahayde wadada aan ka bayrin kumaad naqayna madaxweynaha cusub Muuse Biix Cabdi madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Seeliic ayaa horta aan u mahadnaqayna hambalyada u tumeyna mahad iyo hambalyada waxaan iska leh madaxweynaheena hore xilka tirinayay maxamed axmed maxamuud siilaanyo hambalyo uga diraya madaxweynaha cusub ee aanu dhawaan dooranay mudane Muuse Biix Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seeliic ilaahay waxaan leeyahay xilka haw fududayo ninkii hore madaxweynaha hore axmed maxamed siilaanyo waa sakimeyna axmed maxamed maxamuud siilaanyo jamhuuriyadda Soomaaliland intay la ka sariib bukuuday saxiyo qof kastaan baa Muuse Biix Cabdi madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland hadda qabsanay madaxweynaha ku xigeenkiisa waxa uu doonayaa dadka inay u dhisaan hadaba yara fooxyadii oo sariirta ka dhawacaan dibadgabadina waxa halkaasii ka hadlay xildhibaan Xasan Miir oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceyri Gaabo ee laga soo doortay degmada Gudmo Biyaas waxaan maanta halkan ugu soo baxnay degmada Gudmo Biyaas oo aan u qabannay xafladatan inaan ku hambalyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee talada ku guureystay 2017 bishii 13-kii iyo madaxweyne ku xigeenka mudane Cabdiraxmaan Seeliic waxaan leenahay waan idin hambalyeynaynaa hambalyo ayaan labadiinaba idin leenahay talabaad waxa weeyaan waxaan idin ku ducaynaynaa xilka Ilaahay inuu idin fududeeyo xil culus weeyaan waa xil qiimo badan hawl badan baad isugaysaa waxaan leenahay ilaahay xilka iyo hawsha qaban doontaan ilaahay ha idin fududeeyo Cabdiraxmaan Axmed Star TV wararka gobolka Sanaag.